السلام عليكم دليرو كسو دواده جنالك سومالي توتوريالز فضلا جنالك دياد كو عصوبتا سبسكرايب نو سار سدو كرنا موقالكا انو لا غري هديا دورين لو جوتينا وحان كولاي هي مر لواد سدو موقالكا انو لا غري سو و هو انغا ساعيديا ان مركا اصحاب بدن او غارو او موقالكا نو باهن هدابا خرو وحان كو شيغي اما موقالكا موقالكي كو هري و هو اها سيده مركا بلوك بوست لو قرو ودفدود اما سيمبل وي dabcan muqaalkaas dhalinyaro badan baa faahantay ana muqaalka gudhiisa waxaan idin kugu sheegay in marka laba ofsaydo kale idin dhimantahay ana idin wadaagi doono dabcan muqaalkan waxaan idin kula wadaagayaa labada ofsayd runaantii waa sidii midkii hore oo kale ee processkana way isleeyeen wax yar unbay ku kala duwan yihiin dabcan marka muqaalkeena ayaan gudagalaynaa dabcan hadii aadan wali janaalka subscribe saarin subscribe inagu dhiirigeliyo sidoo kale muqaalka inoo la garee janaalkan waxaad ka faa'iideysaa waxyaalo badan oo halkan lagu soo koobi karin كل هذه أتقع سبتي سيمبل وحاتك تعبلي لسه كدبنا نوع عرض كدورة هل كان واحد كبر كرتا كورس بلوج إنه فريه سدوا كل واحد كده كرتا كورس إسي أو فريه سدوا كل واحد على هذا هو ده كجرس الجد جي بي تي أي أنيميشن وحالة فربنا بحال كان كجرس هدية دون ستلا أما فكرة مركا أونلاين كان العكس سمي سو ودوين كو فضو مركا هذا هو سمي كرتنا من كل وداعي سدوا كلام كحسوسيو وحن لسنا وبسيدي وبروفيشنال هدي مركا دون سو بسد مثلا كلي أرتيكل عصو كشنا سو inta kale dhamaan wax walba oo sidku baahan inaga aan si nadiif ah kuu qabanno hadii aad doonaysan WhatsApp kana description ka ayu saarin aan la soo xiriir kartaa waliba maalmaha waxa sameeyay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran cidii doonaysa inay ka faa'iideysan way na la soo xiriir kartaa sidoo kale hadii aad doonayso website-ka muqaalka aan ku sameynayo linkigeedu waxaad ka heli kartaa Telegram-ka description ka saaran ayaa ka heli doonta linkigeedu insha Allah dabcan yana ku dheeraan website-ka koowaad ee marka maanta muqaalkeena aan ku qaadanayno waxa waaye طبعاً نجيز وحن قوسوا ليه دونا قيبتها مركا ديسكريبشن تليجرام كسارن طبعاً وبسات كان أيامان تكو قادنا نعشر كان وبسات مركا لينجي صورة عضو وحد ما دون تا داشبوت كان أما مركا وجيغا يعني وبسات كوجيغا بولي هاي حدي لينجي تليجرام كا صورة عضو ستوس او حكوكين دونا مشان طبعاً مشان مركو كان عادياً والغتي تكنولوجي دمبر مركا دمبر سوى هر مريسا إن مركا سين أب دعضو إيميل كا أجلسو waxaas waxa had mu daayara in laga sii marka laga sii dhamaanay ama marka laga sii ilbaxay dabcan waxa sameynaysa meeshan ay taabadunta start free trial ay ku qorantahay kadibna kali gmailka ayaa dooradonta halkii marka oo password iyo wax inta raadi lahayd waxa ku fudud in marka yaani waxaaga si yaro macquul markaas waqtina adoon iska luminin in marka aad qabsato dabcan website-kan waa professional waaye qaabka wax ku qoray marka eegto dabcan hadda kaliya waxaan ku soo sameeyay aan soo gmailkeena ku soo seenay abgaranis toos ah dabcan halka marku ku keeno waxa haysataa 1500 kii hore ugu qatarsanaa oo waxa haysatay 2500 erey muqaalka muqaalka hore ayaan ku faahfaahiyay step by step sida loogu sameeyo sida article-ka loo beddelo oo regenerate loogu sameeyo sida copyright-ka looga saaro sida copyright-ka looga eego inuu ku jiro in kale sida website-ka loo soo geliyo dhammaan waxas muqaalka muqaalka hore ku faahfaahiyay dabcan halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago laba website dabcan midka koowaad waa kana markaas gmail-ka ku soo gasho halkan ayaa imaanaysa kadibna meeshan falaarta ay saarantahay ee select ku qorantahay ayaa taabanaysa kadib waxa xaalad fara badan baa ku soo baxay mid kaarta doordonta qof walbana juice ayuu leeyahay dabcan halkan waxa ku qoran waxaad ii qortaa article dheer oo 1000 iyo wax la jira ah waa dooran kartaa hadaarad waxaad dhigi kartaa waxa ii qortaa view marka paragraph ama paragraph ii qor hadaarad waxaad dhigi kartaa article marka element oo title iyo intro iyo outline isku jiro waa dalban kartaa hadaarad waxaad dhigi kartaa article dheer waxa harta dooran kartaa kulliyan kugu daran qofkii english aqaan uu fahmaa dabcan anu waxaan dooran doonaa meeshan ay ku qoran tahay article oo markaas element leh oo title ki intro iyo outline ki wixii isku jiro ayaan dooran doonaa insha Allah kadibna waxaan dhigi doonaa start writing dabcan halka marka taagan tahay laba option baa haystaa in hawshaad inta ka bilaabato iyo marka website-kan wuxuu leeyahay jira aad iyo aad u badan dabcan waxa tagayna meeshan ku qoranta all tools marka taabato halkan waxa ku qoran waxyaalo far badan baa halkan saaran saa u jeedo waxa qori kartaa article la sameysan kartaa blog post la sameysan kartaa sidoo kale smart editor content writing meeshan waxyaalo far badan baad ka arki kartaa saa u jeedo paragraph generate hadaa tal paragraph aan sameeyo kali inta aad taabato blog section waa kana title waa lagu sameynaa wax meeshan ka maqamal aad iyo ama fikrad waa lagu siinayaa intro gooni outline gooni lagu sameynaa title ki waa kana adiga hadaa meeshan soo gasho oo all tourist taabato midkii ku cajibi ee dardoonta hadii affiliate marketer aad taa meeshan land page waa sameysan kartaa wax ka maqan ma leh
waxyaalaha dhamaan marka qofka website kale ama markaas online ka ku jiro aad iyo aad u saaciya xitaa hadii aad website shaqo ku leeyahay meeshaan way ku anfacaysaa waxa far badan ba marka ka helaysaa insha Allah ka maqnaan hada marka hada hoos u sii socotana kuwa kale arkaysaa hadii about us hadaa sameysa karta yaani waxyaalaha far badan ba halka uu jeedaa dabcan muuqaalka uu jeedo hadhuna marka linki telegram ka soo raacdan waxyaalaha far badan ba marka inta ku arkaysaa oo hada aadan u jeedin طبعا مركا ولي هوس جيران مو ود غارنو انغو هدف كانو سو غلنا ايان دورو دونا ان شاء الله ميسا مركا امانو وحا دورنا نمبر 2 اي قورنتا بلوغ بوستي رايتر ايا تابدونتا ان شاء الله بلوغ بوستي رايتر مركا تابتو انا هدو انا واخ قور ديار اميي وا كي هور عمل كلي وان كو توسيا طبعا ميسان مركا هورو لانجويج كو بدل كرتا او لانجويج كرتا كلي كرتا طبعا اسك فير سومان كو جرتا مايام كو جرتو waxa ku qorta ingiriis faransiis isbaanish german waxa aanu asa ku qorta okay marka intan waxa doora doonta in high article quality high iyo regular dabcan aan regular ka inta badan isticmaala waxa waxa hadii la xalay ba kudrad kuma ku bato marka regular ka asiga uu ku soo xulay in aan isku doorto ku wanaagsan sidoo kale to meeshaan waxa ku qoran waa sidii hore amal yaani explain la dhahay waxa ka sharaxaysa ama sharaxaada ka bixinaysa ilaa ay afartan erayn ka qotal raa waxa arto tusaale waxa dhaysa waxaan raa blog post oo marka outline wato waxyaalahaas wato ama blog post oo la xiriira sida lacag online ka looga sameeyo adiga afarta xarfa taqaan qor inta kalena waxa ku buuxsa space aan iska reeyay space ilaa ay afartan ku gaaray oo kaga soo baxay nigaasti marka halaas marka qorto intana waxa gelidanta target keyword ka waana optional aad iska dii kartaa laakiin waan gashan kartaa inta badan anaa gashtaa wuxuu ka saacidaa marka in SEO aan ran gareeso hada marka aanu ku sii daalin hadii inta aad wax geliso tusaale waxa gelinaysa oo kale to hal tusaale example aan ku siinaa in wax qoro ma soo gelin laakiin hal example aan ku siinaa tabaan example ku xadheysa in how auto make money online how to make money online marka dhaabo hada afartan la yaraa 24 clear qoraysa halkan aan u jeedaa halkan aan u jeedaa 24 qoray clear marka afartan la yaraa maadaama afartan space ta ku dhigay ilaa afartan la gaaraysa u jeedaa afartan todoba simir wada waa isu baxay nigaasti marka intana daarta target key wada gash kartaa ama iska dii kartaa tusaale nigaasti aleeda marka wuxuu ku dhaa laba option ku siinaa ma aniga title ku sameeyaa mise adiga title ka awadato ayaa la iimaaneysa hadii title awadato inta ayaa tagaysa xaalada I will write my own title meeshaan taabadanta kadibna title-ka ku baasigare doonta dabcan saa u jeedo wuxuu ku leeyahay inta ku baasigare qaybtan hoose hadii aadan wadanne meeshaan ayaa dhigi doonta generate title waa inta oo kaliya marka title-ka generate aadaa waxyaalo badan buu ku soo saaraya kadibna hala ka dooranaysa hadana intro hadana wuxuu ku dhaama adiga wada tamsaana ku sameynaya ii sameeyaleeda hadana outline-ka ma adiga wada tamsaaniga ku sameynaya marka dambe dhamaan wixii ku qoraya step by step u qaadanaysa kubrada ka saaranaysa website ka gelinaysa dabcan kan meeshaas ay ugu bixeena mid kale baad isna insha Allah asna waxa ka heli doonta qaybta hoose marka description ka marka link li saaran ayaa ka heli doonta insha Allah dabcan mid kale isna sidoo kale marka soo booqato waxa imaan doonta dashboard ka qaabkan ayuu yeelay isagana kan waba kii hore uu ka faa'iideeyay yahay labadii hore aan dhahay labadii kiisan aan marka muuqaalka soo sameeyay ee kan uu ka faa'iideeyay uu ka faa'iideeyay labadaba dabcan waxa sameeyaysa halkan kan waa in aska diwaan gelisa sidii kii hore aan iskaga diwaan gelin camal kan sidoo kale marka iska diwaan gelinayso kan wili update macaan oo marka gmail inuu ma soo saaray ana xaqta adiga gelis waa xaqta dhamaan email iyo password iyo xasan aan gelis waa oo iska register gareeso dabcan sanab ayaa leenahay sana marka dhaado wuxuu naga rabaa magac iyo email address iyo xaalad soo naga rabaa dabcan aduna sidoo kale to waxa sameynaysa emailkaaga iyo magacaaga iyo everything ayaad gelinaysa meeshan marka sidaa u geliso anad waxaan iska gelinayaa inta maxamed baan iska gelinayaa intana sidoo kale emailkii ayaan ku baasi garanayaa intana sidoo kale password ayaan gashanayaa intana ay accept yaan leeyahay intana waxa la aanad robot sidoo kadibna waxa leeyahay sign up tabcan email verification ayu ino dir doonaa waxaanu ka doona doonaa emailkeena full name gida leedahay hal magac aan geliyo axmed baan ku dirayaa kadibna aan madrobot sign up sa u jeed welcome on dhahay wuxuuna dhahay waxaan ku dirnay verification dabcan inta imaaneysa waa kana verification ka kadibna waa soo raacaysa sidaasna waxa ku verify gareysatay website kaaga ama markaas yacni meeshii marka wax hoos ku qabsanay ama website-kii marka aniga aan soo cunay
طبعا أنا أوتوماتيك لو عصرتي سجل السوق لنا مركا لوجن سكسسفول وقرا مركا كان لما يهرو حكي في عين وحيط هاي في جربة بولي هاي طبعا في جرد عن كل شرحه إن هرتو وحولية كيورد ريسيرش وحلها أو أريدا أو لو كومتيشن أو يعني هاي يكون لو يكون ميديا موقوك الأو يعني كرتها أريدا مركا على كوها بون وحنا كوور كمان جرنا أما نقول تلني إن مركا عدي وبسط كوا سبي أما بال أما لو بيستعمل أجره إن كوي لو جاي استعماله سيدا مركا أوصل موقته لو معنى هذا الحكي اللي جنت هاي وبسط كعجل اللي تم عن أريدا اللي تنا معهن معنى هذا حاول ضد كسوق بيير هذا مركا تشاري أردن كسيو إس إيو يا تيو دنتها أما أنت سيدو تيجين كلية هاسل أصلا أنا سديسك تبقى إذا سامبر كا هذا كمبيوتر استعمال صنع أوكي مشان إن أرجع الأورا ديا كنا أرجع أتصال في ريا أنت كنا أنت قلنا أنت بحق قلنا قلت صالة فيدنس بس قلنا كده من عمرو تربط على كي ولا قلي كده من وحالها سرج طبعاً سأجد يوتيوب وقصص صار وحي يوتيوب لو صورة زي جوجل ولا غيره ديا. SEO قد في تل وسط ديت سهل وأد بو أدق جوا على سكنا فا. CPC يسون 0.03 and base commission يسون وهاي. طبعاً ما أنت لفهم بيش أنت صورة سنة سيوتكم. هرت حلاس أنا أتلف أنا رجينا. أوكي مركب في نساء جلس مكتي ماشى حرف ربطن بوقص وقلا صاري. طبعاً هالكان سأجد وحنا ويعني أنت بدن كي هاي هاي لو كويري أم فانتي. طبعا هذا كان وقلته فيتنس سنتر وقلت واللو واي وحانا سورة بشي بقول لحدن يشن كن وقفا سورة وانا اللو لو حكا لغا ندفك سو قد بيو ويريهن سو قلت وحال دور كلو دو سي بي سي جيسا بارتينا انتا سلفانا رجينا قيبتان نغا سو علمارك انتا نو سو علي قيبتان كلا قوصة هارت اسنا ايضا واسد وقلته مركا في جلسك كلا اوليا بحيطة هاي هوس او سعانات هوس مركا او سو سعطو هل كان سيداد او جيدو وحاكو حسان سدح شيء مدو كواد واهرت كان ارتكال كاي وقوصة مانا كان نسودو كلاتو بالغراف كو وقوفة سريعة واتر المسليد واي كان نسودو كلا اوتلين كالو سميستها اوتلين وحيا واتقانا قفا اوتلين اقول موصد لمجرو كان اوتلين كو سميستان نسا كان ارتكال كو سميستان نسا تساري رضا كسيو انت امان نسا ارتكو انت مركاسا او مادو وحا انت كو قريسا وقلاتو تصالح ميك ماني بساري سا وحي لحر روكسينا ميك ماني ميك ماني بساقل نسا كدن انتر على عم جنريت عفن ميك ماني اونلاين طبعاً سأجد وحصول صاري وحيران حصول صاري what are the different ways to make money online what are the benefits of making money online وحيران وخصوص أفرح بخصوص صاري هدارة وحاسلية كرتا جنريت مرلوات كوكا لحرادي كرتا هدارة نقوان أي دور دونتا طبعاً سأجد هوس مركا وسيس عطوة بدين شن اللي احتضوه بسدي سيال طبان تميكو تميلا ومتمستع وآد يوفر بدين مركا حاسمي كرتا تاتر كو حكري نسا ways to make money online وكرا لي كرتا أما what are the ways وحارت كرتا كوانا قاقاد نسا ماشي يلتقي سعر تكسيات في لكن different ways to make money online أيا قاوانا نعم تتشارع سعر أسوكو بي نسا مركا سأسوكو بي سو كده منو حا إما نسا قيبتان إما نسا أو أي أي رايتر كأ كده من هل كان أيا مركا وحالة ذا باس تقول لها هاي كده منو حالة ذا هاي انتو أقل حلقة رتا واحد level 3 يجونا level 4 ذا كريقنو انت انا بقول لك انت اكرر من عيوبنا وقتنا لما انا بحال اللي سيد حكون او انا اللي سي ما صدق كون عفوا صدق كون او انا اللي سي مركا اسكما والنا انه ترتيب كان انت مش اسي او نو خلي اي نو قادنا طبعا مركا جنريت هذا هوس او جدو كشقين وا هذا كتسو عفوا هذا هوس كتسو كان او شقين وا اسغا ارتيكل كنا سو سارا مركا حتى كاني و هو كو كل او دوين يا حتى مد مد كل او دوين هرت رنت كان و هو كو كل او دوين يا حتى هي وحان اقانا dad marka macaamiisha ee kamida ama customers ka kamida ee isticmaala website kan iyagoon copyright ka saarin iyagoon spinboard aadin iyagoon copyright in 100% ay iyagoon fiirin inta ka qaadeen waxay geeyeen website kooda waa isku dhamaata wax kale ay qabteen male meeshaan imaadeen article ay ka qorteen way ku biisteen toos blogorkooda la tagen waxaana lagu soo aqbalay 3 days ama 4 days taasna waa huwa adu marka saaratay ama toos u qaado toos u geeso
ama burburi ee marka kubiraadka ka eeg jooska ala iskale dabcan waxa kaas hadda uu noos qaba wuxuu qoray waxa jira wadooyin far badan online kala calaamado micro kuwaas oo ku tiirsan wax marka aad xiiseynayso qababac waxa meeshan ka buuxsa oo jiido hadda marka waa qaadanaysa saarta yeelisa hadda marka labada option waa ku tusay labada website linkigoodana wuxuu yaalaa descriptionka telegram linkii saaran ama telegram channelka saaran ayaa ka helaysa dabcan marka muqaalkan waxaan u soo galay ama aan u soo duubay labadaas inaan ku fahansiyo muqaal kale ayaa ku soo xigay insha Allah si maalin leh hadii aan la mashquulin wax walba waxaan jeclahay inaan idin faa'iideeyo wax walba update ahaan markaas inaan idin socodsiyo dhalintu mar walba wax alaal wax u baahan tahay inaan ka caawiyo ayaan jeclahay anu halkan yacni waqti oo hadda aan mar walba muqaal aan ku soo duubo ama maalin walba aan muqaal ku soo geliyo ama saacad walba aan ku soo geliyo runaantii ma hayso hadaan haysan lahaa saacad oo soo geli lahaa muqaal hadda marka insha Allah ugu dambeyn muqaalka marka ina ka faa'iideysatay ayaan rajaynayaa hadii fikrad aad hayso comment igu wadaag hadii fikrad su'aal ay ka dhex buuxayso muqaal qof ka sameeyna ala ala YouTube kan aan kala adahay ii sheeg su'aasha hadii aan aqoon xataa darta waan u baarayaa waan u soo baranayaa research baan ku sameynayaa kadibna waan ku keenayaa mar walba dhalinta inaan caawiyo diyaar baan u ahay sidoo kale anina waxaan rabaa inay caawisaan waxaan taaganna ama aan ku soconnaa wadadii aan ku tiglayaan 1k ama 1000 subscribe dabcan wiilana maan gaarin janaalkana muddo furan yahay marka hadii aad share gareyn karto oo na saacidi karto na caawin karto hadii marka mas'uuliyad inta saarad adiga aad marka saari karto dhamaan inta waa u baahanahay dhalinyaro marka waxaan saarannahay wadadii aan ku tiglayaan 1000 subscribe hadii aad wali saarin sharaf korkaaga ahaato janaalka subscribe inagu dhiirigeli muuqaalkana laagta ku shabi sidoo kale asxaabtaadana la wadaag dad badan oo baahan jira informationkan maanta adiga aad fiirsanayso nasiib aad leedahay qof aad maanta haysanin oo english fahmi lahaa oo hindi xiiso duwan fahmi lahaa fadlan la wadaag intaad taqaano hadii uu jiro group marka website dad isticmaala ay ku jiraan asxaab yacni inta ku xiran inaad ku jirtaa laga yaabaa ku share gareyn kartaa waana maasan tahay at least hadii marka weli website aadan samaysan ama markaas aad fahmi lahaa hadii jar waxaan diyaar u nahay inaan ku caawino waana la soo xiriir kartaa dabcan hadii uu ku sameysan yahay cilad ay ku haysato free ayaan ku caawinaa waana la soo xiriir kartaa mar walba dhalinta ayaan taagan inshaallah muuqaalka aan ku dheereynin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.